halkani waa shabeelle TV. barnaamijku waa diiradda shabeelle. waxaan ahay Cabdicaasi Cali Guuleed. qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku fulisay nin u dhashay dalkaasi Ingiriiska. shirkadda isgaarsiinta Hormuud Foundation ayaa waxa ay deeq waxbarasho heer jaamacadeed ah ay ugu deeqday ku dhawaad 300 oo arday ah kuwa imtixaanka u fadhiistay maanta. kuwii ku soo baxana waxay heli doonaan deeqdaasi waxbarashada. sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan masjidka Sunna oo dhowaan ku burburay qarax ka dhacay iskooska Sayidka oo dib u dayactir lagu sameeyey. barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa khadiibka masaajidkaasi iyo qaar ka mid ah jamaacada oo shabeelle ay la kulantay. sidoo kale barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hawsha dalaalnimada oo looga shaqaysto Muqdisho. warbixino iyo wareysiyo ayaan kaga helnaa barnaamijka diiradda shabeelle. xilligan oo kale ayaad ka daawataa. haddii uu ku dhaafo waxaad dib uga daalacan kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube-ka ee shabeelle TV. maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay xukun ku riday nin u dalkaasi Britain. Andrew Payne oo 48 sano jir ah ayaa waxay maxkamaddu ay sheegtay in lagu helay qodobka 34-aad ee xeerka nabadgelyada qaranka, waxaana in muddo ah uu ku jiray gacanta laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo baaritaano ku haya kiiskiisa. haddaba Axmed Cabdulaahi Maxamed oo ah xeeryaali ku-xigeenka qaranka ayaa kiiskan waxa uu ka hadlay, ismarkaana uu tilmaamay in loo baahan yahay maxkamadda xilligan u fadhiisato. mar walbana waxaan ilaalinaynaa sumcadda ayraboradeenna. xabiiska xeeryaali guud wuxuu ku dooday noqotana dood loo qaateena oo xukunka lagu saleeyey in arrintaas ay keeni karto cabsigelin iyo sumcad dilid ayraboradeenna. waxaan rajaynaynaa inay noqoto arrin lagu cibro qaato oo aan arrintaasi mar dambe aysan dhicin. mar hore ayay soo dhacday, mar labaadna soo laabatay. ciqaabta lagu riday eedaysanahana oo isugu jirtay xarig oo muddadii u xiraa ah iyo ganaax $7,000 waa ciqaab run ahaantii ku filan, saa isleeyahay inay celiso arrimaha noocaas oo kale ah. haddaba dhinaca kale, maxkamadda ayaa markii ay dhageysatay dacwadaha loo haystay ninkan ayaa waxaa xukunka maxkamaddu ay gaadhay maanta oo ku dhawaaqay Dictor Muuse Macalin Maxamed oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. waxa uuna ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ay ku riday Andrew Payne. maxkamadda gobolka Banaadir qaybta ciqaabta maanta oo ay taariikhdu tahay 6/8/2019 waxa ay maxkamaddu u fadhiisatay galdacwadeedka lambarkiisu yahay 203/2019 ee uu eedeysanaha ka yahay Andre, kuna eedeysan qodobada kala ah 326/332 xeerka ciqaabta jamhuuriyadda iyo 34 xeerka nabadgelyada guud. haddaba maxkamaddu markii ay aragtay xaashida eeda xafiiska xeeraliyaha guud ee qaranka ee ku taariikhaysan 23/7/2019 markii ay dhageysatay doodii xafiiska xeeraliyaha guud ee qaranka ee waafaqsan qodobka 414 ee xeerka habka ciqaabta jamhuuriyadda, markii ay dhageysatay maragyada loo keenay maxkamadda oo mid mid loo wareystay, markii ay aragtay marag muujinta loo keenay maxkamadda oo ka kooban 7 qasanadood iyo jaakad oo kuwa xabadaha celiya ah,
مركي إذا جستي ضد الدفاع قرن هذا السماء أو فخسن قلب كبقول حيتوان حركة عقاد جمهورية مركي عرقتي عديمها ككوبنا قرار كيسور هذا أي سوق بيان قرن هذا السماء مركي إذا جستي ضد جب جبلا حفيز كحركة جود قرن ك سوى فخسن قلب كبقول سجال توان حركة عقاد جمهورية مركي إذا جستي ضد جب جبلا حفيز كقرن هذا سوى فخسن قلب كبقول سجال توان حركة جمهورية محكمة وحاو عداتي كو إن والحاكة كوبان قسنا لها إيه جاكا لها أي كج إن قسنا إن والحاكة كوبان قسنا لها إيه جاكا لها أبوري كران عبسي قدوين إذا سنونا أو كجريي بورسة سي أغالا لابو إن فعل كبعي أن لا عسكن كرين حركة عقابة قود جمهورية سيلاسترتاد محكمة وحا أي كويسي إلي سنها قد بدك لا سدح بقول لغتي اللي سدح بقول صدنا ولا حركة عقاد الجمهورية يدا لجوه إلي قلب كصد يعفر حركة نبت قليل الجود وحينا كوحة كنتي أنت وحرناي يجناح تلوكنا دولار رفعنا يا كفر المحكمة وإنه حرنتها هي أدى هرمود فونديشن أيام أنت وح الدق وح برشة هرجع مع عدد وحي ugu deeqday ilaa 300 arday ah oo maanta imtixaanka fadhiistay 300 arday oo fadhiistay imtixaankan ayaa waxa ay u gudbi doonaa helida imtixaanka scholarshipka ama deeqda waxbarashada oo Hormuud bixiso ardaydan ayaa waxa looga baahan yahay oo kaliya 30 arday kuwaasi oo u tilaabi doona helida imtixaanka kuwa oo ku baasay haddaba Cabdullaahi Nuur Cismaan oo madaxa hay'adda Hormuud Foundation ayaa saxaafadda uga warbixiyay ujeedka imtixaankan ay u qabteen waxa uu dhinaca kalena tilmaamay in shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ee inta badan ay qaban doonto sanad walba xilligan oo kale imtixaanaadka shahaadiga jaamacadaha isla markaana ardayda scholarshipka hela ay siin doonaan Allahu Ta'ala maanta waxaan furayna imtixaankii lagu dalbanayay ama lagu galayay داخل عبارة أخبار شو هرمو تيليكوم داخل عبارة شو هرمو تيليكوم وبرنامج بالله سنة كان سنة كسنة سوون دونا كاسو أرديد الصوماليات أيوة مترتمي دونا داخل عبارة شو أي بحنا شو شركة إسكاتين هرمو تيليكوم سنة كان دي الله أود لي يلاهدو عكس غاب غادنا يا السو ديوان قرينا كغاب غاتان إلى استعب أرضي aan imtixaanka waxa loo u talagalay inuu noqdo imtixaan u dhacsi cadaalada oo loo siman yahay qofka sana aqoontiisa uu ku soo baxo qofka soo imtixaankan ku guuleysta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay ka bixin doontaa ama ay siin doontaa scholarship ama deeq waxbarasho oo ah in 4 sano jaamacadda dhiganayo qarashka ku baxaya waxaa bixinaysa ama bixin doonta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Sidaa daraadeed waxaan maanta aan ku faraxsanahay inaan daah furno barnaamijkii deeqda waxbarasho Hormuud Telecom ayna diyaar u yihiin inay ka qayb galaan ardayda halkan fadhida oo ka yimid gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya. Ardayda waxay isugu jiraan arday dhammaystay dugsiga sare sanadkan iyo sanadkii hore waxaan rajaynaynaa in imtixaanka aad u gashaan si ah mataqaanaa cadaaladda qof kastana uu aqoontiisa ku meel maro sida ladin sheegay imtixaanka inta lagu jiro waxaa xoogga aan saaraynaa ay muhiimaddu ay tahay in ay noqdo si cadaalad ah qofna aan lagu xadgudbaynin asin xadgudub aan laga ogolaanin imtixaanka bish ma loo golo noocu doona ahaado qofkii imtixaanka asoo qashay lagu qabtana imtixaankiisa waxaa laga dhigi doonaa 0 midda labaad annaga waxaana dad muslimiina waad ogtihiin islaamku qishku iyo khiyaanada ma ogola nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi naga mid ma ahan kiina khiyaana khiyaanadu marka waa nooc kastay tahay waay marka ardayda inuu si cadaalad u galo arday uu qish sameeyo sax ma ahan cadaaladda iyo islaamka iyo diinta iyo curfiga wanaagsan ayay ka soo horjeedaa
halyaar baad adiga markay inaad adigana aqoontaada iyo aad ku tala gashid oo aad ma taqaan isku tijaabisid qaar ka mid ah ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay ayaa Shabeelle TV la kulantay isla markaana waxay weydiisay dareenkooda iyo qaabka ay u arkaan imtixaankan ay u galayaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud markii ay dhameeyaan imtixaankan ay ku guuleystaan waxa ay heli doonaan deeq waxbarasho oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay siin doonto dawriyeena maad mutawakkil ayaa qaar ka mid ah dadka dhalinyaradii ka qayb galayse imtixaanka waxa uu weydiiyay dareenkooda ku aadan sida uu arkaan waxa ayna sheegay in aad ugu faraxsan yihiin in ay deeq waxbarasho oo heer jaamacadeed ah oo gudaha dalka ay ka helaan shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom waxaa mahadsan Allah subhanahu wa ta'ala noo suurtagelinay maanta inaan imtixaankan fadhiisano waxa aad u mahadcelinaa Hormuud Foundation iyo shirkadda Hormuud oo noo suurtagelisay noo soo jeeso deeq waxbarasho aad aad aan waarsanaa dareenkeena aad aan faraxsan insha Allah waxaan rajaynaa guul aad ma sitinaa kan waxaan kasoo qalin jabay iskuulka aan wixdu bilmaraa iska dhigay iskuul sanadkan waxaa ka socdaa iskuulka Mujamac Milqura Tacliimi waxaana ka mid ahay ardayda u helay nasiibka inay ka qayb galaan imtixaanka Hormuud Telecom insha Allah waxaan rajaynaa aniga iyo inta kasoo qayb gashayba horta in aan ku guuleysano insha Allah aan ka mid noqono kuwa ku guuleysta biidnillaah magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Axmed waxaan ka socdaa iskuulka Ablaal ee deegaanka Aalashabiyaha aad aan ugu faraxsanahay maadaama maanta aan ka mid ahay ardaydii la soo xulay ama ka qayb galaysa imtixaankan waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto imtixaankan aamigeygan aad u sareeya insha Allah rajadeyda aad u sareeda waxaan rajaynayaa 95% inaan ka mid noqdo ardayda la qaadanayo insha Allah masjidka sunna oo dhawaan ku burburay qarax ka dhacay isgooyska sayidka ayaa waxaa hadda uu helay dib u dayactir ballaaran arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii ay gacan ka geysteen qaar ka mid ah jamacada masaajidka ku dukata iyo weliba dadka deegaanka imaamka masjidkaasi cabdiraxmaan cabdulaahi maxamuud ayaa waxa uu u warramay wariyaheena jaamaca maxamed saalax islamarkaana uu weydiiyey xilligan qaabka dayactirka loogu sameeyey masaajidka Shabeelle TV-ga Shabeelle waa ku dhowahay maxaad celin gaarana waa u madcelinayaa maadaama ay ahaayeen kuwii ugu horreeyeyna soo booqday markuu burbur ka dhacay kadib ilaa haddana weli masaajidka xaaladiisa la socdo aadaan u mahadcelinayaa haddaan kaga hadlo masaajidka xaaladiisa kulley burburkiisa waa taad imaateen alxamdulilaahi dadkii markay ogaadeen kadib inay masaajidka u burburay intii deegaanka ka dhaweyd iyo intii idaacadaha ka dhageysatay kulley waana la soo xiriireen alxamdulilaahi saad u jeedeen hadda dhismaha waagii hoos ugu dunsanayay hadda si u qurux badan yahay isma laho alxamdulilaahi waa loo gurmaday aada loo gurmaday waxaan u mahadcelinayaa dhammaan muslimiintii ka qayb qaadatay dhismahan masjidka ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa maalkay ku bixiyeen inuu u aqbalo oo maalin maanta ahayn maalinta qiyaama ee ilaahay subxaanahu watacaala uu ku muutiyo ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan uga baryayaa inuu dambi dhaaf uga dhigo ay u dambi dhaafo waalidiintooda u dambi dhaafo oo ilaahay subxaanahu watacaala maalkoodana u barakeeyo oo awlaadadana u barakeeyo cumrigoodana u barakeeyo dhammaan guud ahaan waxaan u mahadcelinayaa dad la soo koobi kara ma aha masaajidkii burburkii gaaray iyo hadda sida u qurux badan yahay u jeediin dad aad iyo aad u fara badan hawa u badnaadeen dadka daris kale ee masaajidka meheradaha u dhow hawa u badnaadeen masaajidka aada loo qayb qaatay alxamdulilaah alxamdulilaah imaam masjidka cibaadada in lagu soo oogo intuu burbursanaa ma aysan dhicin balse si rasmi ah goormee loo furay oo salaada ugu bilaawday si rasmi ah waxaa loo furay 2 bishan Agoosto maalin jimcadan si rasmi u furnay oo jimcadii waan ku ognay ilaa haddana weli waxaad u moodaa waxyaalo yaryar inaynu dhimayeen weli jamacadii xataa aysan ka war helin masaajidka inuu furan yahay dhammaan hadday jamacada dhegeysanayaan meeshaan iga dhegeysanayaan waxaan u sheegayaa inuu masaajidkii uu furan yahay ee jamacadii ay ku soo ooyi karaan dhismihiisana la dhameeyey baaqaagu muxuu yahay ugu dambeyntii imaam baaqiga waxaa waaye dhammaan dadka muslimiinta ah waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan beydadka alle masaajida alle inay ka warhayaan gaar ahaan masaajidkankan waxaa waaye wax hadda uu ku tiirsan yahay jamacadiisa marka laga reebo wax urur iyo wax kale oo hadda garab siiya ma jiro sidaad ogtihiin masaajidka wuxuu u baahan yahay nadaafada u baahan yahay wuxuu u baahan yahay biyo u baahan yahay koronto u baahan yahay dhammaan marka waxaa loo baahan yahay marka masaajida
guud ahaan in aan fiiro gaar loo yeeshto gaar ahaan masaajidkeena kan ee masaajidka sunna in si gaar ah looga yeeshto. Hadda waxaa baahi aada weyn looga jirtaa. Masaajidku wuxuu leeyahay ceel, ceel kale oo xaafadda ku yaallana biyo waqfu waa na siiya. Gabar xaafadda deganayd hadda laakiin maqan ayadana korontada naga bixisaa ilaa iyo muddo aada u dheer weli korontada naga bixisaa. Masaajidkana ceel aa ka qodan, matoorkiisa xoogaa cillada mar walba ku imaadaan oo matoor qaraaba yaallo. Waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan qofkii macnaha matoor noo keeni karo oo ceelkaasi aan ku isticmaalno waa uga mahad celin lahayn, ilaahayna ajar inuu ka siiyan, ilaahay ugu bari lahayn. Matoorkaasoo kale hadda noo dhiman, noo harsan, khayraadka iyo masaajidka hoolihiisana kolley nadaafadiisa dadka qayb qaadan karo. Waxaan ku dhejinaa darbiyada lamaraan ku dhejinaa oo tabarcaad loo qayb qaato si nadaafadii iyo waxyaalaha masaajidka u baahan yahay aan ugu kaabno. Marka intaasaan leeyahay dhammaan guud ahaan masaajidaha in laga qayb qaato, gaar ahaan masjidkan kan ay hadda aada wax ku tiirsan uu ku tiirsan meel uu ku tiirsan aysan jirin si gaar ah looga qayb qaato. Dhinaca kale, qaar ka mid ah jameecada masaajidkan ayaa dhinacan la kulana islamarkaana weydiinay dareenkooda iyo muddadii uu burbursanaa masaajidkan dhibaatada ay kala kulmeen. magacayga Said Cabdi Shukri baa la yidhaahdaa. Shaqsiyaad masaajidka ku xiran banaashinta waqti masaajidka burburiyay dhaawac baa soo gaalay, dibba loo cusboonaysiiyey. Markaa uga mahadnaqaynaa qofkii ka kacan qaatay, xag ilaahayna ajir iyo xasanaad buu ka helayaa. Masaajidka waxaan ahay mushamaca ku xiran shanta waqti, xadiis hadday tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa salaad. Marka waan ku faraxsanay niganoo nii bogaadinayna sidaas iyo si laag inuu ilaahay nii kacan qabto. Sidee saameyn ay kugu yeelatay maadaama uu burburay masaajidka intii dhismaha uu ku socday? Wallaahi meelaan salaad ku tugtan waayey, gurigan shanta waqti ku tugan jiray, ajirka masaajidkana labaatan buu ka dheer yahay salaada guriga ku tugantid. Marka walwalbay waysa maanta aad baa ugu faraxsanayba, ma malayn kara masaajidka markii ladhisay salaada ilaahay marka ku tugtay farxad gaar baaban lahaaba. Masaajidada burbursan ama masaajidada u baahan in la dhiso si looga wada qayb qaato mujtamaca ku daawanaya, maxaad ugu baaqaysaa? Mujtamaca waxaan ugu baaqayaa madax iyo shicibba ina madax meel la daabta madaxa ugu sareeya in ay ka qayb qaataan, ay taagulayaan walaalahooda masaajidada dhisaya oo ajir ka qaataan. Qofku maanta hadduu aakhira tago saddex baa la weydiinayaa, waa awlaadiisa iyo camalkiisa iyo wuxuu sadaqa baxsaday. Marka way u fiicanta qofka soo islaama masaajid walbo la dhisayana waa laga qayb kala qaataa, taana ka qayb qaadan kara haddana awoodo. Marka sidaas weeyaan. Horta magacaygu waa, haddaan ku bilaabo, magacaygu Maxamed Cali Kuni Bataa waay. Bajaajlan ahay masaajidkan macnaha maaragtay faa'iido badan aan ku qabno. Markaan aagan ka shaqaysanayno salaad haddii macnaha la adimo masaajid keliya wax waayo oo maqrib haddii la gaaro oo wasaqaadkiisa oo furan yahay. Marka markasta markaan meelaan marayno waa bajaajleydan waa dhoobin meeshaan ujeedaa bajaajleyda ku dukato. Marka jameecada marka badanaa meeshaan ku dukataan ahay. Marka waa ku faraxsanaa intii macnaha ka qayb qaadatana ajar iyo xasanad Allah ka siiyaan leeyahay. Marka markii uu dhismaha uu ku socday masaajidka, saameyn intee leeg ayay kuu yeelatay salaadii maadaama aad sheegtay inuu idiin dhowaa masaajid? Wallaahi horta markii meeshaan aan maraayo, markii masaajidka burbursan aan arkay dhowr mar anoo ku dukisle asoo burbursan haddaan arkay waxba mataqaanaa waa ka xumaaday. Laakiinse waxba mataqaana hadda alxamdulillah waa la dhisay. Haddana waa ku faraxsanahay, haddaan aagan ka shaqaysanahay macnaha shaqadeedan dabkii u badan tahay. Markaa inta ka shaqaysanahay waa jameecada markastoo kusoo dukada waana jeclahay waxba mataqaana inaan ku dukado, haddana waa ku faraxsanahay. Sidee u aragtaa masaajidada kale ee dhismaha ku socda ama la dhisayo in ay dhammaan ka wada qayb qaataan mujtamaca? wallaahi dadka muslimiinta gaaraan kuwa soomaaliyeed waxaan ka codsanaa macnaha dadka ayagoo hanti haystay waxaa mataqaanaa guryo iyo dabaqyo ay dhistaan. Masaajid macnaha maarata haddaad nus dollar u yar aad ku darsato macnaha ilaa aakhir wax ku daba soconaayo waaye. Laakiin haddaad macnaha wax kale lacagtaada ku bixiso wax adduunkaaga heraayo waaye. Marka waxaan dhihi lahay masaajid la dhisaayo iyo masaajid dayactirkiisi inaad ka qayb qaadataan dadka hantida haystay iyo dadka macnaha maaragtay oo soomaaliyeed oo muslimiinta ah oo haysto inay masaajid dhismo ku socoto iyo masaajid dayacan hadday arkaan inay taakuleeyaan. Hawsha dalaalnimadu waa qayb ka mid ah shaqooyinka Muqdisho laga qabto iyo guud ahaan caalamka, waana shaqo aada u fudud mar dhinacdii loo eegana adag. Hawshan dalaalnimada ayaa waxay u baahan tahay xirfad gaar ah oo ay ku shaqaystaan dadka qaar. Dadka qaar ayaa hawshaas waxa ay ku jira sanado badan. Haddaba magaalada Muqdisho waxaa jira dalaaliin aada u fara badan, kuwaasi oo kala kireeya guryaha isla markaana dadka u baahan guryaha ka kireeya kuwa guryaha iskalena u kireeya. Cabdiraxmaan Cadaani waa dulaal ka mid a dulaaliinta ku shaqaysta xirfadan isla markaana waxa uu ku nool yahay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Safa Cusmaan ayaa la kulantay isla markaana weydiisay hawshan dulaalnimada. wallaahi aniga especially waxaan bilaabay 2011 kii
الحمد لله دي لفكي كبدنا ما كهلا ما شاء الله especially customer بدنا الله يهاي وحن كحرنا هاي إن شركة دوينا كحرنا هاي سيدا كريسوم وكله أو شركة كلية أو أنا سدي كرا شركة لها باهيها باهيها جار كدتك تدبينها كحق بترتا لنا على جريها مركا especially هذا أقوم هاد علينا إن كريسوم أنا يوم مركا أدلستي إن وان كهلا دي لفكي كبر وان كهلا ما شاء الله أد يأد وما حسنت هاي تي في شباب ورئيسي جارك وما حسنت هاي عبد الرحمن إن مركا قاب كلو دلاله بال information أم غربحين كمان إن جسي قاب كدلال ك عدلوا معامشان معامش إسلام مركا ندقر هذا السن جريها أنا خوف كمركا هراء كمبني أنا وصل حرو كمبني أنا وصل حرنا ووحا إنسلا إيل جرينا إن qofka waxaan weydiinaa baahida asu guriga u baahan yahay in guri special miya guri normal miya guri guriya oo apartment miya qofka ku xogtiisa rasmi ah ogaana marka xogtiisa rasmi ah ana baahida uu qabo ee guriyaha u baahan yahay guriyo VIP haday yihiin ee guriyo iska normal ah ya lacagtu asigu uu rabo inuu ku kireesto kadib anaga aan uraadina guriyo oo at least oo aan in lacagtiisa aan ka badnay 300 konton ila 300 marka especially in qofka markaan xogtiisa rasmi ah ogaanaan ku holgalna in waxaan leenahay in dad isku xiranahay oo connection oo especially waxaan ku xiranahay anaga qoloyin badan aan ku xiranahay shirkado hadda in waqti dhow idan la aasaasi lahayd si dalbo waa mahadsantahay marka ma jiraan dad idinka Cabdi Rahmaan ahaan adiga kula soo xariira dadkaas la ula macaamisha oo aad ugu kireysan guriyaha ha way jiraan in badan way jiraan dad aniga customerkayga oo si direct ila soo xariira shirkada aanan toos ula xariirina jiro oo anigana waxa ula macaamila dadka markan guriyaha oo aan ka kireeyo especially in waqidmad yar laga qaado oo asiguna ku qanacsan yahay qofka bini'aadankana aanan kalifaad iyo qofkana asu qanacsan ayuu wixii asi oo aan ku heshiinaan ka qaata in tan kale waxa jirto system oo in waxa jirto qofka guriga aan geeyno oo guriga qaato isla markii carbuun u dhiibta marka especially anaga systemka aan ku shaqeyno waa systemkaas qofkana waxaan ka qadnaa qidmad yar oo anaga daily life-kiina aan ka helno heshiis oo aan aniga iyo asi aan wada galno qidmadaasna waxa transportation ahaan aan ugu qaadanaa dadka waa lacag adiga aanan ka badneyn apartment-ka markaan kireyno qofka waxaan ka qadnaa 150 ilaa 100 dollar aan ka qadnaa oo dulala oo alyoomkiina aan ka helno waa gartay marka shuruudaha qofka guriga looga ijaaro waa noocee guri walba wuxuu leeyahay institution uu leeyahay sharci uu leeyahay dadka guriyaha iska leh sharciyo oo waxaa jiro in guriga qofka koow in shuruudihii iyo in uu ka bixi karo markii qofka aan keenno waxaa loo soo bandhigaa shuruudooyinkaas oo ka baxo waxaa leeyahay guriga waan ku siiyay process la soo maraa qofka degmada la soo marsiyaa wixii dokumenti uu haysto ama waxyaalo aqoonsi ah jiraan oo qofkii processkaas la marsiyaa shuruudaha waxaa ka mid ah in qofka guriga haduu wax ka halaabo ama wax uu ku jibiyo ama guri wax ka halleeyo in asi uu sameysanayo oo jeebkiisa ay tahay in lacag deposit laga qaado qofka guriga qaar deposit la qaadaa deposit-kaas wixii contract oo waxaa jira labada qofood milkiilaha iyo ninka guriga kireysanayo ee wada galayaan lacagta deposit-ka marka waxaa loo dhigaa ninka guriga kireystaha loo dhigaa guriga hadduu wax ka halleeyo ama rinjigu ku dheelo aa lacagtaas loogu qaadaa marka anagana caqabado badan weligeena mala kulmin mana arag marka alxamdulilah calaa kulli xaal aad aan ugu faraxsanahay in TV-ga shabeelle in axwaasheena iyo anaga aad ugu warqabo aad iyo aad ugu mahadsan yahay TV-ga shabeelle waa mahadsan tahay marka guryaha familyka oo kale iyo guryaha iskaabulada qaabkee loo kala ijaaraa marka ayagana guryaha familyka especially guryaha familyka waxaa loo kireeyaa sida vilooyinka oo kale anaga waxaan u kireynaa 400 ilaa 300 konton aan ku kireynaa iskaabul qofkan ku yahay especially waxaa lagu kireeyaa qolkii $100 ilaa $80 lagu kireeyaa
badanana dadka aad waxay u jecel yihiin iskaabulada ay jecel yihiin markii loo fiiriyo dhinaca nadaafadda iyo guryaha marka especially guriga villada wuxuu ugu gedisan yahay guryaha oo abaartooyinka villooyinka annaga naftirkeena waxaa aad iyo aad aan jecelnahay inaan kireeno guryaha abaartooyinka waxaa koos garaynayo annaga waxaa koos garaynayo guryaha oo abaartooyinka lacag fiican aan ka helnaa guryaha cusub oo kale villooyin horumarisaa dadka laga qaadaa marka annagana wax fiican aan ka helnaa markaasoo kale khidmad fiican aan ka qaadanaa oo at least wax fiican aan naga soo galo aad aa umahadsantihin waa gartay marka dheeli miyaad u heshaan lacagtaas dulaalka ah ee idinka aad heshaan haa of course dheeli aan u helnaa birdhii aan waxaan helnaa alxamdulilah birdhii waxaan helnaa at least haddii aanan maanta wax helin 20-30 birdhii waa alxamdulilah waa aada ugu dhaqanaay waa maalmo oo hal waxaa laga yaabaa isbuucii hal maalin leh inaan wax helin inta kale inaan wax helno si toos aan u helno daily life keeni ka badan ba alxamdulilah aad aan ugu faraxsanahay inaan maxallaay waa gartay dadka qaar markay guryaha laga kireeyey waxaa la sheegaa in damiin loo diro islamarkaana degmada laga diiwaangeliyo taas maxaa sabab u ah waxaa koos garaynaya kaas waxaa sabab magaalada stability malahan securitygaa xoogaa iska xun annaga naftirkeena soo oo CV-geena oo u fiicnaado oo at least oo annagana qofkii damaanadan u dirnaa degmadan geynaa qof asi damiinki uhuu keenaa kadib annaga qofkii guriga milkiilaha iska leh markaasa waxaan ku dhahnaa qofkan waa shuruudihii waa soo buuxiyey degmadan soo marsiinaa warqad oo waxaan kasoo qaadnaa foma qofka laga buuxiyaa annaga naftiina faa'iido u tahay qofka guriga iska lehna faa'iido u tahay waa at least waxa waaye waa wax wadanka ka qayb qaadanaya securitygiis ka qayb qaadanaya waayo ammaankiis ka qayb qaadanaya waayo in qofka damiin lagu xiro degmada lasoo marsiiyo processkaas waa very important waay annaga noo fiican tahay haddaan waa gartay intii aad howlahan ee dulaalnimada aad ku guda jirtay ma jiraan caqabadooyin kusoo wajahay wallaahi maya wallaahi weligay caqabada aan la kulmay ama dhacdooyin aan la kulmay wallaahi ma jiraan alxamdulilah aadaan ugu faraxsanahay inaan dulaalnimadeeda qof aniga maanta oo at least aan ku tiirsanahay ama i garab qabto ma jiro daily life-kii ka badan waa ka helaa caqabadooyin oo shaqsiyan aniga aan la kulmina ma jiro ilaahayna iga haayo insha allah ilaahayn ka rajeynaya in caqabad aan la kulmin insha allah waa gartay ilaa intee jeceshaa inaad howlahan dulaalnimada aad kusoo guda jirto wallaahi waxaan jeclahay in at least oo sanadooyin ama 3-4 sano aniga hadda waxaan jaamacada hadda aan bilaabay marka jaamacada aan bilaabay waxaan rabaa at least inaan waxbarashadeedii iyo aan isku beesgareeyo waqtigiiga aan tentable aan u samaysto aan waqtina wax barto waqtina aan daily life-kiiga aan bursado waxaa laga yaabaa shaqooyin kale inaan u wareego at least laakiin kan waa professionalkayga caadiga waaye dulaalka hadda just now waana ku faraxsanahay daily life-kiigii ka badan waan ku helaa TV-ga shabeelle aad u umaadsanyahay 1100 jeer axwaashiina waa oo mar walba axwaashiina ugu warqabo maxamed xasan waa ganacsade waxa uuna hadda ku jiraa guri kira ah oo goobtiisa ganacsi ah waxa uu sheegay in muddo kooban uu ku helay maadaama uu u fududeeyo dalaalnimada oo dalaal la xiriiray si uu guri ku ganacsado uu helo waxay ku qaadatay 7 maalmood kadibna waa loo soo helay haddaba sheekadan ayaa waxay dhex martay wariyaheena safo iyo weliba maxamed xasan oo ah wiil ganacsada ah aad iyo aad waa dalaalinta aaday noola shaqeeyeen xaaladan aan ku jirna hadda meeshan aan dhex taaganahay wadaa dalaal oo aan saaxiibana isku fiicannahay ii keenay alxamdulilah haddana waa ku dhaqannahay meeqa biriya kugu qaadatay in lagu keeno meeshaan hadda aad degan tahay ee aad ku ganacsato in ka yar 7 days 7 maalmood in ka yar maasha allah marka imise lacagaa lagaa qaaday waxaa laiga qaaday $50 dalaal ah hal bilo oo horumarisa guriga $350 ah maasha allah intaasaan baash marka wax damiin iyo waxaas ma lagugu xiro damaanada maya ma ninkan aada suu fiicannaa walaalkay waaye degmada isagaa degana inkastoo aniga aan deegaanka ka mid ahay isagana shaqadiisa ahee dalaal inuu guryaha dadka u kireeyo isagaa u dirsaday isagaa isoo dhameeyey maasha allah marka xirfadan dalaalnimada dadku shaqeyso maxay dadka bulshada ah ay ka kaabeen waxay ka kaabeen qofka bini-aadanka mar walba ma dhammaystirna wuxuu u baahan yahay qof mar walba caawiya oo kaga ilbaxsan shaqadaas guryo raadinta ah
qofka haduu shaqo haysto ama shaqadiisa inuu soo dayaco oo u guri raadiyo ayay awal markii hore dadka ku qasbanaayeen. Hadda laakiin waxaa dhacday in dadkan dalaalada dhalinyarada hadda soo baxday ay dadkii u fududeeyeen guryaha inay u soo raadiyaan qofkiina, ay soo hubiyaan ayaga, degmadana geeyaan damaanadii waxaas wixii looga baahan yahay, qofkii ay yaqaanaan ayaga ay ka buuxiyaan, hawshiina sidaas ugu qabtaan, gurigii furihiisa qofkii ay u geeyaan, lacagtiina ayaga ka qaadaan, wixii dalaalo qidma ay leeyihiinna ka qaataan. Waxay fududeysay isdhexgalka bulshada iyo wax walba oo ku saabsan kireynta guryaha. Haddaba markii aad guri inaad rabto ku kireysato Muqdisho, waxaa inta badan lagu xujeynayaa arrimo badan, waxaana aada u dhib badan qoysaska leh caruur aada u badan. Sidoo kale dadka guryaha iska leh ee milkiilayaasha ayaa inta badan waxa ay dadka ay ka kireysanayaan guryahooda ay ku xujeeyaan in qofkan uu leeyahay balwad iyo in kale, waxaana inta badan jira shuruudo qofka guriga iska leh amaantiilaha ah uu ka rabo qofka ka kireysanaya guriga. Haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaan waxaan la kulannay hooyo Faadumo Abuukar oo ah milkiilaha mid ka mid a guryaha Muqdisho, islamarkaana gurigeeda kire loogu jiro. Wariyeena Safa Cusmaan ayaa wareysatay, islamarkaana weydiisay haddii qof kire doon ah uu u yimaado waxyaabihii ay su-aali lahayd. Waxayna tiri sax waa ka mid ahay markii hore guryaha yaa ku yaqaana iyo ay sheeg dalaalaynta markay noo keenaan qofka waa weydiinaa degmada soo maraa niraha, midda kale meeqa caruuraa wadataa, guryaha badanaa qofaan la ka seenin kama ijaaro. Waa gartay dadka dalaaliinta ah maxay idin fududeeyeen? Waxay noo fududeeyeen aqoonta qofka, ay noo fududeeyeen maadaama oo degmadiina ay geyhayaan oo annagii degmadaba aan wada ognahay. Waa arrin fiican oo meesha ku jirto, waxaan isla wada ognahay. Dalaaliinta waa mahadsan yihiin, qeer Allah siiyo, labada dhinacba ka shaqeeyayaan aaday u mahadsan yihiin. Astaamaha aad ku qaadato qofka aad guriga ka ijaareysid? Astaamaha aan ku qaadahay qofka inuu degan yahay, inuu wanaagsan yahay, balwad laheen, midda kale muslimka ka nabadgelaayo, waxba kama qabaan haddii qof fiican tahay. Waa garta hadda meeqa qolo ijaaraa lagu degan yahay? Aniga 3 qol. Saddexda qowlana dadka oo degan dalaaliinta keeneen degmada la soo marsiiyey, wax oo dhibaato ee kuma qaba, ayagana iguma qabaan. Meeqay ku degan yihiin dadkaas lacag ahaan? Wallaahi sida dadka ay ku degaan waa beri, guryaha waa qaali, laakiin anigu waa u naxariistay, 200 ka qaada. Gudaan daawadayaal, intaa ayaan jecela inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Xilligan oo kale ayaad ka daawataa TV-ga Shabeelle. Barnaamijkan haddii uu ku dhaafo waxaad dib uga daalan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook-ga, YouTube-ka ee Shabeelle TV. Haddaba sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mama.